duulaankan oo muddo laga walwalsana ayaa saaka ka bilowmay dalka Ukraine. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayaa badi magaalooyinka waaweyn ee dalkan. Waxaa la arkay muuqaalada ciidamada Ruushka oo kasoo tallaabaya Crimea kadib markii uu madaxweynaha Ruushka amray in weerarkan la qaado. Cid walba oo isku dayda inayna soo farageliso ama xitaa hanjabaado ay waddankeenna u jeediso, dadkeennu waa inay ogaadaan in jawaabta Ruushku ay noqon doonto mid degdeg ah. Ciddii tallaabadaas samaysana waxay u horseedi doontaa cawaaqib aysan arkin taariikhdeeda inta ay jirtay. Waxaa la arkayaa qiiqa cirka isku shareeray ee ka dhashay duqeymaha. Ciidamada ilaalada xuduudaha ee Ukraine ayaa iyaguna soo tabinaya inuu weerar culus haysto. Waxaa dhanka kale bilaabmay inay dadku ka qaxaan goobaha uu dagaalkani ka bilowday. Mas-uuliyiinta Kiev ayaa sheegay in dagaalkan looga soo qaaday laba furin oo kala ah, midda Ruushka iyo midda kale ee dhanka Belarus. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in duqeymaha lala beegsaday kaabayaasha military, balse wuxuu ugu baaqay shacabkiisa inaysan argagixin, isagoo ballan qaaday inay guuleysan doonaan.